السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب صدوة ميل بجوكتان ومركل المقال عصب أصحاب تقع عصب ولي سسكرايب كي إيساري وحا إذا كعصنا هنا سسكرايب إيسارتين لاقي كومنت قرح بادنا كسو بحسين فيديو غان يقوة كلبا وماشي كجرو كورها لوقع هذا قبر عدا هذا الشانال كيدا مقعي والا بدلي يوتيوب كا أول وقتهين أنيقا كلي يا قرق قرنا التغوصة لغو قري تيك توكي أيا لو إكيسي مدام مقع عص ومقع قدمي نقضي ومقع لقو يقان ونقضي مركا قبر عدا هذا walo bixiye youtube key marka adinkana waxa la rabaa inaan kor u qaadin oo mataqaana gacmo weyn aad ka geysateen en adinkana insha Allah wax walbo information aad u baahan tihiin oo ilaahay ugu gahan waa idin soo gudbin doona ee wada shaqeynna insha Allah ween dhaxmari doonta dadka guriyaha iibsanaayo ama dadka raba inay guri kireystaan oo kale guriye badan oo iib ayaa soo baxay markan suuqan ku soo biiraayay aniga ma isdhaheenin xal haasan oo bash u kala kacay dad badan hadda guriyooda waa lagu wareejiyay guriyaha been hore aan soo gelinayay marka alxamdulillah shaba caalamiin dadka laakiin oo information ka isoo weydiinayo waa idin sheegay information free aniga waa joojiyay ala kala xishoodo telefoonkaas soo dirin adiga oo lacagtaada lacagtaada adoo wadin ha isku soo dirin telefoonkayga okay information free waa dhamaaday waxbana xumaan yahay la ifahmin hadaa meel information free ah helaysiin ah heli kartiin iskaraasada aniga codkayga iyo inaa maanta camera soo horfariisto awlaadayda ugu shaqaysta hadaan awoodo waa iska jooji lahaa I don't like it inaa maanta dhan camera soo horistaago maanta dad qanciyo waxaa ii yaalo hool ka tira badan hawshaas ilma soo saaruya aniga ma fahmisaa hooyo marka ilma soo saareysana dugsiga kaliya inaan ku tuurtid maaha iskoolka kaliya inaan ku tuurtid maaha adigayaa macalin kale oo guriga jooga oo maanta cunugii inaan wixii la ogaatid oo la akhrisid oo la samaysid oo hoola ku sugayso tacabkaygaaba ii go'anba soo marka halihii yaraayo janiska aan ka soo jaray ilmahayga oon rabay inaan imtixaanaa aan ku shaqaysto yaa la iga hor istaagin yaa free la iga soo raadinin videoga hadda xilliga aan duubaayo gabadhayda waxaan eray intaan wax duubaayo orod kaliga akhriso soo saaka magaca kacana ila hadda waxba akhriday marka asxaabi hal kala xishoodo insha Allah information ka idin wada maanta waxba video gaana ku sheegi doono dad badan waxa jiray soo weediyay special need ka ilmaha ma taqaana autism ka ah iskoolku ma heli kara guriyaha qaahira ka soo hadal maciishada ka soo hadal horta soo dhawaada dad badan oo waxa jiro isweydiinaya maciishada se waayo horta masar umada dunya waaye waa meel iska jaban waa meel maasha allah eh qofkii awoodo maanta inuu guri $1,000 ka bixiyo guri $1,000 wuu helaa qofka awoodin maanta $1,000 inuu dago sida aniga iyo familida ila midkaana meeshii dantooda ku jirta ayay degeen hal mida laakiin dadka ka hoos baxsan oon rabaa inaan idiin fahansiiyo oon idiin kala dhigdhigo oon videogan uga faa'iidaysto insha allah halka mid ay isdheer yihiin hal mid xataa ma dhihi kari waa waxyaal badan aniba kaa isku fiiriyo meesha guriga raqiiska ka yahay maciishadeedana waa ka sii jaban tahay meesha kale wahee ka sii jaban tahay meesha guryaha qaaliga ka yihiinna oo hadda laysku wada guraynaa oo dadka iskugu sheekeenayaan way ka amni badan tahay meeshaas kale horta ayagaa iskugu sheekeeyay ayagana bac isku xiray soomaalidana ma cabsataa anigu ma garanaye ayaga keliya israaraasado ayaga keliya raba inay isku dhadhawaadaan xataa waxaa laga yaabaa inaysan isgaranaynin laakiin soomaaliya degan halkaa soomaaliya laga helaa basay u degaan laga yaabaa inay xataa issoo booqaninba laakiin way isweheshadaan way cabsadaan oo maleynahay waa iska cabsatiin aniga kuwaanaan iska bartay waa iska afar istaa shaaxaan iskala cabaa carabigan ku bartaa waa dad caadiya dee waa maxay soomaalida ii dhaantaa barblemkoodaaba ka reesanayaa marka walaalayaalo horta saas u ogaada meesha guriga raqiiska ka yahay maciishadiisu waa raqiis meesha qaaliga ka tahana waa qaali maciishadoodu way ka sii qaalisantaha meeshaan inkastoo masar oo dhan horta iska jaban tahay markaa lacagta waddankaagii aa ka imaata u bedelaysid walaa raqiis waay bajadaa samaysanay bajadaa samaysanay no saas ma ahan bajadkaas hadduu maanta aa samaysato uu kugu filan yahay xataa isku day inaa wax ka dhigatid ninka kusoo biilaa nin bida aadan waaye ha isku haleenin biriyaa laga yaaba adoo me hoosha dhex kuu marayso ilmihii iyo adigiiba aad qur-aankii baranaysaan oo xoosha idiin macdahay oo xaaladda jowsta idiin tahay inuu kaaga siibto biri waxaa ku baxsata ka reebo oo wixii ha wada isticmaalin ma fahmaysa adoo heli karo guri $100 si ninkan xataa culays uu kuugu dareemin oo dhihin ciddiya xagga iiga guurta bida aadanka lama kalifo lamana dhibo oo 12-ka maantay micnaha dee ka fakaraayo culayska iyo qarashaadka idinku baxaayo
soo marka hal dego guriyo raqiis aan isa saayid kugu waanin lahaa idin kula talin lahaa guri adoo heli karo guri raqiiska macnaheeda ma aha inuu balal yahay macnaheeda ma aha in la rinjiyeeyo oo guriyo horeya waxa helaysa guriyo hadda la dhisa aan guriga hadda deganahay hal cid oo kaliya iga soo horeysay qofkii labaad cid aroosay wili waayay sida la sheegay qofkii labaad oo markii la dhisi soo deganiga waayay fahmiisa soo marka guriyo waxa helaysa hadda gacanta laga qaaday laakiin ayna Soomaalida xaafadaas ku badneen dadka qurbaha Soomaalida way degantaa laakiin dadka waxa u badan aan qurbaha ka imaanay hadda aniga dabaqa aad deganahay qaybta igu hooseysa gabadha u qabta America ka imaanayso insha Allah een mana ahan calshan ina meel walba ka imaatay aad tiraahdo meel qaali aniga degaya baq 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 aniga lacag haysta no lacagta haysta lacagtaada safe gareeso maxaa u war arintay samaxaa meel qaali ku tijiye sawirtaada ugu meel kasta nabad waay meel kasta masar nabad waay baac lagu ku xiran meel ay nabad oolin ma jirto ana buuqooda isdaba socodkooda saamba kareysanaya assalaamu alaykum jidka diliska kor imaad qalaas waqti ma bahaayo because meeshan waxa uu maad juhdi waxa uu maad waqti inay ilmeyga galiyo wallahi billahi tala ina been sheegeen maanta hadaa aan wado kameradaas intaan duubay inaan jooji wa joojin laha laakiin ma joojin kari walaalayaal aan briskayga ku xiran ma fahmiisa maanta tiktok live inaan soo galo inaan youtube soo duubo inaan waqtigaas idin galiyo oo aniga ay daawateen hadaan awoodo inaan jooji wa joojin laha laakiin awoodeeda ma lihi sababtoo ah ilmaha hooyo aabo u ahay afkaygaasaan ugu xamaalaa famisa afkiga soo xamaala dadka ayaa dhawaytiisoo waxa waa idin sheegay information aniga hadda isoo weydiinaysid bilaash ma ku shaqeeyo waqtigaas adiga aan kugu hadlay ilmihiiga quraan ku bari lahaa ayaga maanta wax iftiisin lahaa ayaga cunto u karsan lahaa naftayda waqti la qaadan lahaa marka walaalayaal information lacaglaan ayaga soo raadinina dad badan baa information lacagta ku siinayna no soo waran kida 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 qaar kood marka information ka helay jiiba waa jiitan adu maartani markana xaq dare ku tahay qof ku dhaayo laakin hadda waa 10 ay noqotay qof aan lacagta soo hormarin ma ba siinayo information ayaga xumaan baa macanta ayaga xumaan ku shaqadeedu waa baa macanta shaqadeedu waa information oo free aan ayaga soo raadinay no way YouTube kan ku duwaya ku saarti YouTube kan ku duwaya wixii sax ah ilaahay ugu yahay information waan ku siinaa fahmiisa hadda waxaan ku sheegay meesha guriyaha raqiiska ka yahay miciishadu inay raqiiska tahay guriyo cusubna aheli kartid oo nadiif aheli kartid ma fahmiisa meesha lagu batay oo guriyaha qaaliga ka yihiinna hool adiga ku taal waa daa degaysidna waa ku taalaa 300 500 oo dadaa awoodid deg adiga xor aad tahay anima ka ciliyahay ma fahmiisa xoog ma ila ila caafadaan deg ku dhow yani ma fahmiisa xor aad tahay qaalil waa lagu haya $100 $500 $300 waa lagu haya $100 waa lagu haya $100 waa lagu haya ani hadda meesha aan deganahay marka loo fiiriyo dadka gudaha degan markay ani arkaan waxaan oo qaaliya ku degantay idhahaya soo gal gudaha gudaha ana ma jecleysan inaan dego kas meesha aan xoogaa ku heystaa ilmahana ma ka helin gudaha inay galaan marka way jirtaa guriyo waxaa arkaysaa gurigeyga camalo furta hadda laga qaaday oo xaafada aan degan gudaheeda ku yaalo $100 lagu degan yahay 80 qarkood lagu degan yahay markii dollar loo bedelo marka waa macnaha haday qof walba tabartiisa waan fahmaysaa aniga haday tabarta ii been sheegto dana horta ilma ma ka helin iyo u leeyahay maana dana u gala haday sheekada isbixin weydo dana gudaha u gala hoo $100 guri iyo guri ma taqaanaa $40 aan u raadsan doonaa ma fahantay marka iskoolka special need kaana waa idin sheega umaleenaya ma ogeyn aan sheegin kale warkii ayaga batay warku isku xay looba special need ka iskoolka uu yaala waxa kale loo soo weydiyay dhimirka dhaqtarka dhimirka maskaxda dadka waayelada isku xayaacay iyo xogaa problemski waxaas waa laga helaa ayadana waa idin soo ogaaday maxaa kale loo weydiyay special need kaas guriyaha okay guriyaha waa idin sheegay saas kale duwayeen guriyaha nin walba wuxuu awooda waay waxaa kaloo la iweydiiyaa hooyo intaasoo ilma haysata meeqaa ku filan hebelow meeqaa ku filan abbaay horta markaa yurub wada joognay hooyooyinka isku dhaqaala ma aheen meel walba aad tagtiina isku dhaqaala ma noqonaysiin ma fahanteen marka qof walba soo u nool yahay kolay asaa garanaya aniga bishii hal maraan baxaa adeega qalalan oo dhan aan soo dhigtaa bariis haddee noqon lahayd baasto bur sokor wax walba gurigaas waa soo dhigaa doorada u baxa ayna heli kara fresh-na maalin kasta dhuqdhuq inta dhan fresh soo gato soo ma gato dooradii aan soo gataa waxaan soo gataa hilibka meesha hilibka geela tagaa waxaan soo shiitaa hilib geela soo shiitaa qaar suqaaraa ka soo dhigtaa
إنك السكرك أنا قاعد جعلان بحط آمر روي ناس كتجو جيبه هلا بشيت كاس إيو تو محمد حلا تو أنا فيسك ما الله جسعيدة حوجايا سوقتا فين تان سوقتا فروكتي وسوق بحسدا ويك ويك كاس وسوق هذا وأشي شيء ده مرك أنا قاعد حتى إسفير شيء أون إسفير شو ولا ريال وبقولك الدولار مر ما بده استعماله وبقول الدولار أنت ما بيستعماله حتى بين أفكي كإلالي ولا بعنوك يا أنا قاعد دايت كذا جل مرة كاركون الله بعنوك فهمتي دايت أنا قلها ده حتى والله واسكر قيس عن تو دايت كب وده ما كاركود وأكتين قالي كتاعي لكن ماشان حقا واسكر قيس وح وكنت أو ما عرفت وكنت بلدي أو معناها أنا لبعر منين وكله تاسو كلا حقا قال إسكا إيه تان كلا إسكا سوقة تا تاس نمر مرة ونح قلي أم فانتي أو بلدي مر مرة نتوان كو حبش نتوان حبك سوقة تا مرك ولا لو هرتوا أديك السيدة إسكا دكتور أديك سا أولو لا تدواي إنتا سانا كسو قبل قبينا يا قريا آن إذن كوكو دو مرين دون فيديو غانا في رسادة وإيب قا مدن وكيرو مدن وإيب إن شاء الله قفل بو متكون روها صوت دالبادو قريه هورنا قارا كي يالو قارنا ملقابانين information كي يونا محان كود هاي والعق فيري وحباي إيجي سورة دينين قبلها حجابة دو صوت دالبانا يو سيدو كالي عباية دها إرك جيمكا محالا درك الدباشا درك قبوبها يهوص لغا حيرتو حجابة دو معناه أو كالو نوع نوع أيغو قماري أيغو لطولا يو انتبا ماليه لغو قدا يو كل information كوا إيدين ودن هايا iska daawada iska daawada ninki baasa heesta leeg gada karo guriga iib way kan key kirada aha ma ahsa idin sheegay guriyaha waxay isku jiraan iib iyo waxay isku jiraan kiro gurigan hadda ay idan tusaayo waa iib hadii aadan guri iibsan karin oo rabin inaad guri iibsatid iskaga gudub gurigan bareeskiisana laga ma hadli karo saaxiib waxa waaye ninki baasa heesta leeg ninki baasa heeso yaa labada nin oo walaala maxaa la dhahay ninki baasa laha ween gurigaan waa guri qurux badan qof kasta ma iibsan karo ninkii ilaahay baysa sii waay anukana ilaahay baysa waan sii doonaa miyaa waa gada doonaa kan ii midka qurux badan insha allah ilaahay idin barkee dadka baysada haysto gurigaa guri qurux badan waay waa u jeedin fiiri sida loo naqshadeey codkii aba iga dhiboy waa idhiboyaaba gabar bismillaahir rahmaan guriga soo qurux badan yahay 3 milyan ee googo waay iska soo dalbaday insha allah gurigaan kala hadda ay idin tusi doono asagana waa 2 qol iyo fadhi laba qol iyo fadhi waaye lacagtiisana waxaa la iigu sheegay 8,500 oo Egyptian ah adiga le kala gooso adiga le ma aragtay kala gooso guriga waa kaasasi fiican u fiirso dollar hadii loo bedelo meeqa waaye dollar maanta hadii loo bedelo gurigaas waxaa isleeyahay 8,000 waa ha waa 200 waa ka yiri hano 210,000 ee maanta infante birina dollarka waa kugu dhici karaa aday ku taala ba waa ku sheegaa hadaba wax ma ka qarinay fadhigiis waa weyn yahay laba masquulon leeyahay adag tahay 200 oo cusub oo nadiif ah oo loo masquulay in la helo masar ayaan taan dambe gurigan waa cusub yahay ku soo dhawaada qeyr badan ay darajeena bye.